haddaan ku horreeyo marka macalinka weydiinaya see ula dhaqmaa ilmaha dhibka badan leh. Markaan ka hadlayno bini aadamka caadiga, waxaan dhahnaa ilmaha dhib badan ma jiraan, laakiin waxaan ka filaynayna wuxuu xiran tahay. Waxaa la dhahaa haddaad macalin tahay ama waalid tahay, laba shay baa ku taala, waalidkana korriino iyo tarbiya u taala, tacliimtana qayb weyn buu ka qaataa, macalimkana waxa u taala waxbaris iyo tarbiyo. Sidaa daraaddeed, maadaama labadiinaba laba shaqa idin taalo, waxa aad la mucaamiloonaysaa oo la dhaqmaysana ee bini aadam caqli leh oo naf leh oo shaydaan la xiriiro oo adoo kale ah oo wax neceb oo wax jecel u yahay, malaa'ig maa sugu weys? Su-aasha ka jawaab, malaa'ig miyaa sugu weys? Maya. Waa inaad mara ku talagashaa inuu ku imaanayo qof adoo kaleeta waxa ku dhibaa dhibaan, waxaad jeceshahay jecel, haddii la ciqaabo isdifaacaya, mararka qaarkood inuu ku qaata laga yaabo, laakiin kow waxa ah waa inay iga dhaadhacdo aniga qofkan u baahan yahay in wax loo sheego si wax looga bedelo, inaana suginin inuu imaana qof diyaara si socda. Haddaa waalid tahana ilmaha aad dhashay waa sidoo kale ilma diyaarsan oo malaa'igo si socda kuma imaanayaane, maantuu bilaabo ciid qodo wax falaadiyo wax gadiyo wax aayo bilaabaya, ciddii u sheegi lahayd xumaantii samaantana waa adiga. Marka madarasaa lagu keeno ilmaha dabacad gaaru wata oo xaafadiisa kala yimid oo laga yaabo in hoyays dharbaaxa kusoo bilowday, maanta naasa siinaysa ilaa haddana ku wado oo asaga dhan dil ka samaysan yahay, iyo dagaal iyo qajarufo iyo mararka qaar ay aflagaado. Sidaa daraaddeed ma waxaan dhahnaa aniga markaa macalim ah meel fadhiyo, maxaa iga dhaadhacsan inuu u yimaado qof diyaara oo wax ku shubo oo wixii qaato oo sheekh noqdo? Maya. Waa inaan ku tala galo inay imaan doonaan nuuc kasta leh, mid fiyow, mid jiran, mid degan akhlaaq fiican, mid sadhexdhexaada, mid wax kara, mid waxba karinin. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaarkood haddii ardadu wax kari waydo inuu xanaaqaba, ma jirto. Waa inaa ugu celshaa, haddana ugu celshaa, haddana ugu celshaa, ilaa goorna? Ilaa wax karahayo. Maanta inaan karsiya qasamiya? Maya. Maanta markaan dhowr shal u sheego wuuba daalaya ama wuu xanaaqaya, farahan ka qaadaya, berri iyo salaabana insha allah hagaan ku cararaa aniga inaan hadda karsiyaana wuu kari waayaa, wuu kari doonaa adaad idegaysid. Arday dib loo ah arkay carada qasaya waa maanta, berri saan ma noqonayo? U yeer, u sheekee, deji, ku day horta hadal, hanaanaan hoos u geli. Haddaan maamulayaan lahay mararka qaarkood madarasada markaan xafiis fadhino waxaan loo keenay arday lala ordayo, macalin wuu dhibay isuu rabshay kaalay. Maamulayaashu way kala dabeecadu way yihiin. Ani haddii arday la ii keeno markaa yaa fariisiya macalin sabax baan dhahaa, hawlaha iska qabsada abaala ka aamusa abe maxaa lagu samayn doonaa, wuu yaaban yahay. Markaasa ama hal nacaam hal shukulaa siiya, haddaan biyahay wax siiya, umeer waxa soo bixiya wax siiya, markuu dawo yiraahdo balaaya ma socoto baa yiraahda maxaa samaysa ma lagaa sadex wadee maxaa dhacay umadda wax ku laabanin waqaalad baa dhacay, macalin sixma uga dhalantay yusiif aa rabashtay macalin ku laaba wax ku tiraahdaa macalin raalli ahow mardabana u laamayo, haddii mardaba lasoo dacweeyana anigoo saaxiiba noqon mayo waa ku dilaya ma haya ani adiga mardaba saaxiiba haye. Macalinkii u tagaa raali geliya, macalinkii wuxuu u haystaa miskiinka inaan soo garaacay oo lasoo ciqaabay maya, boqolkiiba sagaashan waxay ku qaataan inta jeer lasoo celiya way yarta, haddii lagu soo celshana ugu celi adna waa maxaa dhacay tarbiya. Waxaa la dhahaa qof la koriyey oo wax un lagu korshay xumaan iyo wanaagba. Waxaan rabaa inaan wanaag ku korino, hadal ku korino, waxkabadal ku korino, saas ma ku socdo. Laakiin hadday igana dhici weydo aaminsan malaa'ig la ii keenayo cunug malaa'ig aan sugayo may, taas waa qodob. Qodobka labaad, ilma dhib badan, ilma dhib badan waalidkood uma dhib badna.
cunugaadii ku dhibahayo rabashka badbooda iyo madaxa ku soconaya ilmaha dilayo qanjarofanayo qeylinayo dagaalamaya hooyadiisa iyo aabihiisa agtooda malaa'ig ka yahay. Haddaa dhahda waa dhib badan yahana waa kula dararayaanba. Sidaa daraaddeed aan iska ilaalino luqadda isticmaalayna, iska ilaalino luqadda isticmaalayna, waxaan dhahna xoogaa u cayaar badan yahay, waa meesha ugu badan oo gaarsiin karta, xoogaa u cayaar badan yahay. Haa, hadda madaxa ku socda ilmuhu dilaa waxa u cayaar badan yahay, adiguna intaas waa darsaysaa waxaad qaban karto. Alaba lagu keeno cunug jiran laakiin lagu qariyey ama xataa laguma sheegay ama jirada ka muuqato ama waxba aan karayn ama ilmihii dhibaya ma tuuraya maya waan dadaalaya intaan qaba karaan qabanaya. Hadday dhacdo marka heer u madarasada qaribayo ilmihii kala fidnaynayo dusiga istaagayo shaqayda ku halaabayso hooyo iyo aabo waa wacaya, waxaana leeyahay ilmahan wuxuu u baahan yahay macalin isbishaaliso aniga fiican, cunugiina jiran iyo waa dhiblow iyo ma hayn karay shaydaan wey ma dhahays macalin fiican dusiyaal khataraha jiro ilmaha noocaa la dhaqma aniga xoogaa way iska dabcad kuul lahay marka raalliga ahaa khayr lahayn siiya duco ugu dar adiga waa isgalaysa haddana maa kaa raacay meesha inuu tabaleey macalinka inuu iga soo cayay dambaa lagu qabsanaya way is ilaali way jiraan ilmaa dhib badan way jiraan ilma aan lahayn karin way jiraan ilma waxba la karsiin karin laakiin annaga inaan dadaalnaan aan ka rabaa allana qur-aanka wuxuu yihi subxaana watacaala laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusacaha wax marka adiga aadan awoodin ilaahay kuma adoonsan macalimiintana inay sameeyaan wax ka awood baan kula talimayno laakiin waxaan dhahayna dadaalo xoogaa sabra oo ilmaha lagu keenayo mararka qaarkood marka waalid kuu keena ilmaha talo ku siinaya wuxuu kuu sheegaya ilmihii tala fiican mid xun labadaba qaar baa ku dhahaya waa cunugii waa rabshaalo shaydaana ha ka yeelin adiga fiiri arag mid baa ku dhahaya waa malaa'ig isma buuxiyo ha ka yeelin adiga arag cunuga aan garanaya anigu oo akhlaaq badan oo degan oo dadka dhegaysa miskiina baa habaradiisi ay dugsi geeyeen waxay ku dhaheen macalinkii iska jir ilmuhu dilaaya oo maxaa sameeya meel koona fariis halkaasoo ku xiray cunugii muddo kadib aan madarasay tagay aniga cunuga meel gaara fadhiya arka wuxuu yidhi ninkaas maxaa ka halaysan waxa dhihi ilmuhu dilaayo talana ku siiyana meel gaara ku xirdo macalinka waxaan ku yidhi maya hayeelin ninkan waa nin fiicane barowe agtaa fariis soo dhowee xataa hadduu xun yahay haddaa meel xun ku xirto wuu sii fagaanaya waa yar yahay tarbiye laakiin anaaba kuu waa nin fiican weyaan ku dhah wuu soo dhowey saas soo fadhiisiyo qur-aanku u marshoo wuxuu u yiri maha muddo kadib ku laabtay arday ka fiican weligii ma arimo marka talada lagu siinay madanaa ha dhegaysan kuligeed adiga indhaha isha kuu macalin waxaa laga yaabaa xaafaddu inay kulkulul yihiin oo dilaan inay isfahmi waayeen waa saan ku dhahno bini aadanka qofka xume ma jiree kuli waa fiican yihiine qofba qof baa fahma maalin maxaa ku dhahay nin baa naag furay uleeya shaydaan wey aguu furay uleeya shaydaan wey mahayn karo ayaa wax leeya halaga fura shaydaan weye berin laba kale kala guursanayaan awliyo allah waa isu dhaqmayaanba marka qofku qof fahmi u baahan yahay qofku qof fahmi u baahan yahay macalinkii fahmi waaye ardada ha laga wareejiyo macalinka loo geeyo qasab midasa inaga caydiya qasab ma macalinka udib ka kala wareeji haddaa waalid tahayna ardagaaga ilmaha aad dhashay hadduu macalinka fahmi waayo ha ku dul haynin macalinkana u geey inuu iga habaaraa ka maqaya muxuu u habaaray macalinka maqumayba macalimantaha cayanina hadday arday macalinka fahmi waayaan macalinkana loo geey macalinkii ardada dhibsado ardagana isfahmi waayaan yaa lagu dul haynayaa macalinkana dhibin macalinkana ha loo geeyo ama isla madarasada dhexdeeda ha laga geeyo ama mid kale ha loo geeyo laakiin macalimiinta aan dardaaran siinaya taasoo ah horta koow macalin koow macalin hakaa dhaadhacdo inaad meeshaa u joogtid in lagu keeni doono qof jaahila mid dhib badan mid miskiina mid awliya alla ah mid cirka maraya mid ciidda maraya intaba inaad fahanto adaa lagaa raba inaad waxbartana adaa lagaa raba inaad u fakirtana adaa lagaa raba macalinnimadu wax sahlan ma maxay dheheen warahan tabliiq diintu waxay u baahan tahay dhaheen dadaal iyo fakar dheeraada waxbarista waxay u baahan tahay dadaal iyo fakar dheeraada oo ay ka u ka taha sabir sabir iyo markay xanaaqdo maxaa sameya mataqaanaan halkaas koob shaahsu cab madax u deji maa arkaa maamulayaasha mid kamid ahoo jikada dhex fadhiya waxaa fuudacay isa xanaaqo ku leeyahay waa runtiis talaan ku siinaa markay xanaaqdo madarsaaka dhex baxo jikada galo koob shaa soo shubo khalaas cabaar soo naso
يا دغه هيا معلم وخا ما قيا معلم ولا يا حناجي وين مدح سو دجيا هذو حناقسن وحبا هالشيء حتى قالي الله ما اقول انه وخا حكومه دو حناقسيه هذا ماشي قالي كا هذا ماشي مدح هنا كا ده حناقو كوب شاص شو ما المدي بدل المجران انا يا فهن هدي تانكا كبطانه اسكو ريج ما دوي سو رقم دل ما يسوي سن ما يعني دل ما هو داي عين شنو ما هو داي وترتيب نعنا كبلو وشاكي سود وي حوغا مرخا عندك مرخا مشا جيسا فريسي ستيب باي ستيب ما انت فاهم ويدو بعد لا تقول يرتو والد معالي سبيشاليستا وباها انه الماوى براني حوغا و وضعات وضعات كلها هذه اس اي هذه اس اي ان ما هي اديني بلاش كلام بلاش على بلا تفضل.